maamulka degmada waaberi ee gobolka banaadir oo hogaaminaya gudoomiyaha degmada waaberi mudane cabdicasiis cusmaan jaamac iyo sidoo kale ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose xamar ayaa howlgal burburina ka fuliyey xaafadaha kala duwan ee degmadaasi kaas oo lagu burburinayay dhismooyin sharci dara ah oo laga dhisay waaxaha kala duwan ee degmadaasi iyadoo howlgalkani burburinta uu yahay amar ka soo baxay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish kaas oo la xiriiray in maamulada degmooyinka ay hirgeliyaan howlgallada lagu burburinaya dhismooyinka sharci darada ah ee laga dhisay dhulalka danta guud sida wadooyinka dhexmara degmooyinkaasi. howlgalkan uu fuliyey maamulka degmada waaberi iyo ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose xamar ayaa ahaa mid lagu burburinayay dhismooyin sharci dara ah oo isugu jiray guryo iyo sidoo kale dukaamo si sharci dara ah looga dhistay hareeraha wadooyinka dhexmara waaxaha kala duwan ee degmadaasi. waxaana uu gudoomiyaha degmada waaberi ee gobolka banaadir tilmaamay in howlgalladani ay sii socon doonaan ilaa laga joojiyo dhismooyinka sharci darada ee laga dhisanaya waaxaha kala duwan ee degmada waaberi, isagoo dhan kale ugu baaqay gudoomiyaha degmada waaberi shacabka ku nool degmadaasi in ay ilaaliyaan nidaamka iyo dowladnimada islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarinta bilicda iyo nabadgelyadeeda. ama bacd ugu hore waxaa salaama taliyaha qaybta mishibia ciidanka ilaalada deegaanka ee maanta ilaahay waxaa noo suurtageliyey inaan ka shaqeyno degmada waaberi oo aan wadooyin badan furno. ilaa hadda laba wadaan furnay, wadadan oo kasoo bilaabanayso yunishef kasoo bilaabanayso ilaa dab ku dhacaysaan furnay, wadadan kalena waa furnay oo maaja waaxda maaja wado kalean ka furnay. marka wadooyinkan waa furaynaa inta dhiman. dadka waaberi waxaan u sheegaynaa oo wadooyinka degan inay wadooyinka guuraan, qofkii wado degan waa laga furaa wadada. amarka gudoomiyaha gobolka banaadir ahaa in wadooyinka la furo anagoo fulinayna wadooyinka dhan oo waaberi waxaan rabnaa inaan furno si ay u noqdo beledka u noqdo beled nadiifa, beled bulsho nabad iyo beled nadiifa si u noqdo. marka waxaan u sheegaynaa dadka waaberi degan in ay banaayaan wadooyinka ay degan yihiin, waana muhiim dadkan wadooyinka ka guuraan. waxaa kaloo muhiima xadiiskii nabigu wuxuu ahaa sal alay waslam imaanku wax u yar waxa imaadatu adaa cala dariiq in laga qaado qashinka wadooyinka in laga qaado. waxaa u malayna qofkii wado dhistay marka oo qaatico dariiqo wado dhan gooyo wadada maanta anaga aan furnay burburkii ilaa hadda wax ma la isticmaalayn oo wax baawura ma isticmaalayn xitaa mooto ma isticmaalayn. dadku waa deganaayeen. ilaahay maanta waa nagu suurtogeliyay inaan ka furno wadooyin kaloo dhiman noo furana insha allah maalmahan soo socda. dadku waa bari degniinaa la siiyey qofku uu yar waxuu haystay bil uu haystay. ani maanta degmada imaaday waxaan wadooyinka la furaa amarkii gudoomiyaha gobolka banaadir anagoo fulinaayo wadooyinka waa la calaameeyey dadka degniinaa la siiyey guri ugu yar bil uu degniin haystay. marka dadkuna wa soo dhaweeyeen waana rabeen in wadooyinka loo furo aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen. arrin muhiim ay u arkayeen in wadooyinka loo furo maadaama haddii dab kaco haddii ambalans ay soo geli karin dabdamis uu soo geli karin wadada marka aad iyo aad ay usoo dhaweeyen dadku waana rabeen in wadooyinka loo furo. Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.